kusoo dhawaada warka galabnimo calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeel ka furo daawo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaadaha fadlan baxa saasi ay noo soo socdo fadlan la joog waxaa garoonka magaalada muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha jubbaland sidoo kale madaxweynaha puntland ayaa isna si weyn loogu soo dhaweeyay waxaa garoonka diyaaradaha aadan cad ee magaalada muqdisho kasoo degay madaxweynaha jubbaland axmed madoobe iyo wafdi oo aada u badan uu hogaaminaya islamarkaasina waxaa soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka banaadir axmed madoobe iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha aadan cadde kusoo dhaweeyay wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya xildhibaano duqa magaalada muqdisho iyo mas-uuliyiin kale wafdiga axmed madoobe ayaa soo dhaweynta kadib la filayaa in loo gelbiyo goobo gaar ah oo loo diyaariyey in ay joogaan maalmaha ay muqdisho joogaan islamarkaasina si weyn halkaasi ammaankiisa loo ilaaliyey si kastaba ha ahaatee iminka ayaa gurigiisa la geeyey islamarkaasina sidoo kale waxaa garoonka soo degay madaxweynaha puntland madaxda maamulada jubbaland iyo puntland ayaa magaalada muqdisho shir kula qaadan doona madaxweynaha soomaaliya si heshiis looga gaaro qodobadii kasoo baxay shirkii dhuusamo reeb saddex islamarkaasina aanan la ogeyn inay kasoo qaybgali doonaan saddexda madaxweyne ee kale dhinaca kale madaxweynaha puntland sidoo kale iyo wafdi oo hogaaminaya oo muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey islamarkaasina boqolaal iyo boqolaal siyaasiyiin ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha puntland saciid cabdullaahi dani iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa kasoo degay magaalada muqdisho garoonka aadan cadde waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhaweeyey saciid dani islamarkaasina sidoo kale axmed madoobe soo dhaweeyey sidoo kale saraakiil ciidan wasiiro xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey saciid cabdullaahi dani iyo wafdigiisa heerka sare ahay madaxweyne dani ayaa gacan qaaday dhammaan mas-uuliyiintii soo dhaweeyey waxaana la filayaa in ay si wada jir ah warbaahinta ula hadlaan labada mas-uul axmed madoobe iyo saciid dani oo iminka magaalada muqdisho ku sugan ujeedka labada madaxweyne ayaa ah sidii ay shir ula qaadan lahaayeen madaxweynaha maxamed cabdillaahi farmaajo waxaana shirkaasi looga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashada dalka ka dhacaysa islamarkaasina waxyaabaha ugu waaweyn ee halkaasi laga bedeli doono qodobadii dhuusamareeb kasoo baxay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaana ka marnayn sida warbixinta lagu helayo dhinaca kale qaramada midoobay oo sagootisay lix boqol oo askari oo ahaa ilaalada xafiiska unka ee soomaaliya xogeyaha guud ee qaramada midoobay antonio guterres ayaa bilado guddoonsiiyey lix boqol oo askari oo reer uganda ah oo ilaalinaya ammaanka xarunta unka iyo shaqaalahoodaba ka howlgala soomaaliya cornel dio akiki ku-xigeenka afhayeenka militariga uganda ayaa bartiisa twitterka ay kusoo qoray in ciidamada oo ka hoos shaqeeya qaybta lixaad ee ilaalada qaramada midoobay ee soomaaliya ay bilad sharaf ka heleen master kutrais biladaha waa aqoonsiga hal sano oo nafhurnimo ahi sugidda ammaanka xarunta unka iyo ka hortagga hanjabaadaha kooxda argagixisada ee al-shabaab ayuu yidhi akiki munaasabad abaalmarin ahi oo lagu qabtay muqdisho ayaa waxaa guddoomiyey james iswam oo ah wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ciidamadan waxaa loo geeyey soomaaliya si kumeel gaar ahi waxaana usoo gabagaboobay waajibaadkoodii halka sano ahaa waxayna ku laabanayaan dalkoodii waxaa xusid mudan in lix boqol oo askari oo bedelaya kuwan dhowaan uganda laga soo sagootiyey uganda waxaa haatan soomaaliya ka jooga in ka badan lix kun oo askari dhinaca kale wasiir bayle oo ururka jaamacadda carabta kala hadlay arrimaha diin cafinta wasiirka wasaaradda maaliyadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale bayle ayaa sheegay in uu maanta kulan la yeeshay xubno ka socda ururada jaamacadda carabta kulankaasi ayaa ku dhacay qaab dhanka internetka ahi waxaana ururka jaamacadda iyo wasiir bayle ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhaqaalaha waxaa aa maanta shir muhiim ah la yeeshay ururka jaamacadda carabta oo aan ka wada hadalnay sidii ay nooga saamixi lahaayeen deymaha ay soomaaliya ku leeyihiin ayuu yidhi wasiir bayle waxa uu intaasi ku sii daray waxa aan aad uga mahad celinayaa xogayaha guud ee jaamacadda carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirka dhammaanta dowladda soomaaliya waxaa ka go'an in ay xoojiso isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha dalka ayuu yidhi wasiir bayle shacabka muqdisho oo la yaab ku tilmaamay habdhaqanka cusub oo la timid dowladda madaxweyne farmaajo islamarkaasina maanta wadooyinka oo idil shacabka soomaaliyeed laga xiray taasi ayaa dad badan waxay ku asteeyeen in madaxweyne farmaajo qabyaalad xooggan isticmaalay maadaama madaxda maamul goboleedyada dalka aan laga dareemaynin markii ay soo galayaan wadooyin xidhan hase ahaatee dani axmed madoobe ayaa saaki gebi ahaanba magaalada muqdisho loo xiray dadkii shacabkii soomaaliyeedna toban kilomitir ayay lugaynayaan shacabka muqdisho ayaa saakay aad uu hadal haya wadooyinka caasimadda oo loo xiray imaanshaha laba ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka gaar ahaan kuwa beel ahaan xiga madaxweyne farmaajo aadna u diidan in ay maqaam hesho magaalada muqdisho hase ahaatee sida la wada og yahay saddex iyo tobankii sanad ter
yar ee loo magacaabay magaalada muqdisho kasoo horjeestay ayaa maanta magaalada muqdisho loo cunaqabateeyey shacabkii soomaaliyeed. Wadooyinka muqdisho ayaa looga baran muddooyinkii lasoo dhaafay in loo xiro madaxda maamul goboleedyada caasimada imaanaya iyo mas-uuliyiin kale. Waxaase maanta fajac la noqotay shacabka soomaaliyeed ee reer muqdisho in wadooyinka loo xiro Danyo Axmed Madobe, islamarkaasina ay ku qasabtay ilaa 10 kilomitir inay shaqooyinkooda u lugeeyaan. Dadka muqdisho ayaa saaki kusoo toosay wadooyinka caasimada qaarkood oo la xiray, lana soo dhigay ciidamo aad u fara badan, waxaana dadku danta ku qasabtay in ay u lugeeyaan goobahooda shaqo, goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada. Goobaha fadhi ku dirirka iyo baraha bulshada ayaana aad loogu hadal hayaa habdhaqanka cusub ee la timid dowladda madaxweyne Farmaajo ee ku aadan in wadooyinka caasimada loo xiro laba hogaamiye goboleed, isla markaasina hogaamiyaasha kalena aan marnaba loo xirin. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay la yaaban yihiin sababta dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo u kala soocayso madaxda maamul goboleedyada qaarna wadooyinka ugu xirayso qaarna aanba la dareemaynin inay caasimada yimaadeen. Aniga waxaan la yaabanahay in wadooyinka caasimada loo xiro laba hogaamiye oo kasoo horjeedo maqaamka caasimada iyo in matalaad ay hesho waxa ay tani ceeb ku tahay duqa muqdisho oo ogolaaday in shacabka uu maamulo loo silciyo kuwa aan raalli ka ahayn xuquuqda caasimada dalka ma garan karo sababta Danyo Axmed Madobe uga duwan yihiin madaxda maamul goboleedyada kale. Mise qabyaalad ayaa kala fadhishay, ayuu yiri oday ka mid ah odayaasha magaalada Muqdisho. Wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ayaa saaki loo xiray madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kasoo horjeeda maqaamka Muqdisho. Waxa ayna labada hogaamiye u imaanayaan caasimada la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo shirka halkaasi ka dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, magaalada waxaa kusoo wajahan saacadaha soo socda Axmed Madobe iyo Dani, isla markaasina ciidamadii ugu badnaay abid ayuu usoo dirsaday Axmed Madobe caasimada si ay u ilaaliyaan ammaankiisa. Garoonka marka uu kasoo degaya ayaga ayaa ilaalinaya, marka uu baxaya ilaa hoygiisa oo ka degaya ayaga ayaa ilaalinaya. Si kastaba ha ahaatee, Dani ayaa horey usoo dirsaday ciidamadiisii, asigana waa uu soo cagadhiganaya. Wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa imaanshahooda. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho oo gudoomiye degmo u magacaabay wariye caan ahay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa gudoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilkaasi loogu magacaabay Cali Maxamed Cabdulle Cali Soomaali. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in la dardar geliyo howlaha maamulka degmada Shibis kadib markii bishii Abriil ee sanadkan 2020 xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali. Sidoo kale wuxuu faray gudoomiyaha cusub inuu xilka si degdeg ah ula wareego, iyadoona laga codsaday laamaha amniga inay si dhow ula shaqeeyaan. Cali Soomaali ayaa ahaa wariye ka shaqeynaya gudaha dalka, gaar ahaan idaacadda Shabeelle, inkastoo markii dambe uu waxbarasho u aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Bangladesh, wuxuuna ku soo diyaariyey heerka 2aad ee jaamacadda. Dhinaca kale, xog xasaasi ah maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay ka go'een maamulka Jubbaland ee Axmed Madobe. Maamulka gobolka Gedo oo taageersan dowladda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Beledxaawo ayaa sheegay inaysan hadda kadib ka mid ahayn maamulka Jubbaland uu hogaamiye madaxweyne Axmed Madobe. Maamulka gobolka Gedo wuxuu isagoo ka turjumaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka uu dowladda federaalka iyo beesha caalamka ku wargelinaya in gobolka Gedo uusan siyaasad maamul amni iyo arrimo bulsho intaba uu hoos tegin. Maamulka Axmed Madobe oo sida sharci darrada ahi iskiis ugu yagleeshay Kismaayo, wuxuu maamulka Gedo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaal ahay ay dadka Jubbaland kusoo doorteen sii wadi doonaa gudashada howlaha u yaala, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay shirkaasi. Maamulka Gedo ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan qorshe ay sheegeen in kuraasta baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo loogu wareejinayo magaalooyin kale ee uu gacanta ku hayo madaxweyne Axmed Madobe sida magaalada Kismaayo. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee la xiriira doorashada dalka, ayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan sidii gobolka doorasho heer federaal ay looga qaban lahaa. Qoraalka kasoo baxay shirka ayaa sidoo kale baaq loogu diray isimada iyo waxgaradka Puntland, iyada oo laga dalbaday inay gacan ka geystaan sidii maamulka Puntland u joojin lahaa waxa ay ugu yeereen faragelinta qaawan ee ku hayaan arrimaha Jubbaland.